بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوديال من البو عالم كاد كجوكتان كنا سور لوادا وركا سومالي كي والله إذن كاقي مانا يا استوديها مقالة نيروبي وحانا وديارا عن إبا عبد الله يحمد علي قد بضاعت كدا وندون تان كودو قدور كرونا وحاكم دا ترتنك كوبادا عاكا إمام القبل يديد إيو قبل كابنات دير أيامان تالسو قبل قبيي qaar ka mid ah xilibanada oo waqtigoodu dhamaaday ayaa waxa ay ka hadleen dib u dhaca marka ay ku yimid jadwalka doorashada ee aqalka sare. Komishinka doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa waxa ay kordhiyeen muddada diiwaangelinta ka soconaysa gobolka Tugdheer. Magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland weli waxa ka socda shirka madasha aragti wadaaga oo ay ka qayb galayaan mas'uuliyiin kala duwan oo halkaasi lagu casuumay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa gurdhow warka ku daawan doontaan oo diyaar garoobay, balse ku soo dhawaada qadar adeega bulshada. Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, furay adeega Jeb oo garaa xidig 810 afar gees, kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaa xidig 712 xidig nambarka xidig lacagta, kadibna afar gees. adeega Jeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaa xidig 820 xidig nambarka xidig lacagta, kadibna afar gees. xirmooyinka adeega qanciye halka $1 waxaad ku heli doontaa $1.5GB, $5 waxaad ku heli doontaa $7GB, halka $10 aad ku heli doontaa $24GB. Basie Online Money Transfer. ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga? aqoonyahana leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeya shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada. yegsiga iyagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walba ay adduunka ka joogaan. Basie Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta laysugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg. u dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, waqti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. raac 3 tallaabo aad u fudud. 1. dooro lacagta aad diraysid. 2. ku qor qofka loo dirayo. 3. bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga. waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaarsiinta mobilka in lagu shubo, lacag ahaan in loo qaato, iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo. adigoon baabuur raacin, waqti badanna kaa lumin. saf gelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada, kuna dirso qiimo jaban. adeega Basie waa adeega dirso lacagtaada ammaano, hab fudud, degdeg, iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban. farxaddiinnu waa farxaddayada. haddaba ha moogaanin oo horay u gaar. Basie Online Money Transfer. qaar ka mid ah xildhibaanada oo waqtigoodu dhammaaday ayaa waxa ay ka hadleen dib u dhaca marka ay ku yimid jadwalka doorashooyinka ee aqalka sare. warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayub Aadan Xasan. iyadoo lagu muransan yahay doorashooyinka Soomaaliya iyo guddiga doorashada dadbane ee dowladda federaalka magacaawday, ayaa haddana waxaa qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda sheegayaan in dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashada ay tahay mid wanaagsan, iyagoo u sababeeyay in xilligan muran xoogan ay ka taagan tahay doorashada. guddigan ayaa wajahaya dhibaatooyin oo dhanka maamuladooda iyo xubnaha mucaaradka ee diidan doorashada Soomaaliya ayaa haddana dib u dhaca ku yimid. waxaa loo sababeeyay codsi ugu yimid qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo dalbaday in dib loo dhigo. musharaxiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in dowladda ay iska indhatirayso cabashooyinka laga keenay guddiga doorashada ee heer federaal, guddigaas oo shaqadooda wataa iyadoo weli ay ka maqan yihiin xubnaha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Daahir Amin Jeso iyo Cali Afgooye oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa aaminsan in doorashada la qaban karo, waxa ayna tilmaameen in dowlad goboleedyada aysan daacad ka ahayn qabashada doorashada aqalka sare. aniga waxaan qabaa guddigu way dadaaleen, laakiin yaan laga rajo dhigin inay doorashada ay qabsoomayso, doorashada waqtigeeda inay qabsoonto oo jadwalka sidiisaas ku socdo. waxaa aad u culus ma aha, ee waxaan rabaa in muxuu ahaa dowlad goboleedyada doorashada laga qabanayo ay ballamakooda iyo muxuu ahay axdiyada la gala inay adkeeyaan. qof kasta oo maskaxiyan iyo aqliyan intaba faham leh
wuxuu dareemi karaa in dowlad goboleedyadii aynsan si hufnaan ay ugu diyaarsaneen inay laakiin anigu sidaan aaminsanahay ka xildhibaan ahaan arrintaasi inay doorashadaasi ay caadi u dhici doonto waqtigeedana ay ku dhici doonto kulley guddiga oo markaas oo loo xilsaaray ama guddiga la magacaabay shaqadooda inay wataan oy waqtigana maaragtay waqtigana maadaama uu socdo waxaan leeyahay arrinta doorashada waa inay bilaabataa sababtoo ah soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad waxay u baahan tahay kala dambeyn kulley baarlamaankan hadda joogo baarlamaankii bedel lahaa in lasoo saaro si oo maaragtay oona gaab noo dhicin xildhibaan maxamuud axmed ciise runsheeg ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay in doorashada dib loo dhigo inta la qaban lahaa doorasho jiisa waxa uuna sheegay in aqalka sare ay shaqadooda gaabiyeen oo ay dalka curiyaaminayaan shada aqalka sare in dib loo dhigo ani waxaan u arkaa inay tahay wax aad iyo aad u wanaagsan maxaa dhacay haddii doorashadii la yidhaahdo hal la qabto oo waqti la iclaamiyo oo waqtiga aanay diyaargaroobi karin la arko inay dib uga sii dhacayso waxaa fiican in waqtiga ugu habboon ee la qaban karo in lagu qabto la gaaro waqtigaas waxaa kaloo aan isleeyahay in doorashadu ay noqoto doorasho dalka oo dhan ka dhici karta oo la isku raacsan yahay oo si hufan u dhacda inay tahay in aad looga baaraadego haddii la yidhaahdo gobol ha laga qabto ama laba gobol ha laga qabto doorashadii waxay noqonaysaa doorasho jiis ah oo jiisaysa inay dhammaystirmi karto iyo in kalena la garan maayo saa darteed waxaan qabaa in la asiibay in la yidhaahdo dib baa loo dhigay walow aan jeclaan lahaa in la yidhaahdo waqtiga ay suurtagal tahay ayaa la qabanayaa aqalka sare inay habboon tahay inay shaqadooda qabsadaan muddo hadda hal sano iyo bar ah aqalka sare wax shaqaa ma qaban curyaamin ayay dalka u geysteen waxaa jira sharciyo la ansixiyey oo golaha shacabku ansixiyeen oo dalka iyo dadku baahi u qabaan ee la rabay inay ansixiyaan iyagu qudhoodu ama wax ku daraan ama wax ka dhimaan waxaa jira khaasatan hadda guddigii adeega garsoorka oo aanu halkan ku ansixinay ayaga ayay ahayd inay ansixiyaan waxaa jira guddiga ka hortagga musuqmaasuqa labadaa guddiba waxay u xaniban yihiin iyo sharciyo kale aqalkii sare oo guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa hore ugu dhawaaqay in isbeddel uu ku yimid jadwalkii loo qorsheeyey in ay ku dhacaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare taasoo hore loo qorsheeyey in ay bilaabato 31-da bishan Diseembar ee dhammaadka ah go'aan ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli aan wax xal ah laga gaarin muranka ka taagan doorashooyinka oo ka dhashay guddiyada ay magacaawdo dowladda oo musharaxiinta madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka ay sheegayaan ay ku jiraan xubno ka tirsan niisa iyo shaqaalaha dowladda ayuub aadan xasan somali cable muqdisho sidee ayuu ahaa maanta jawiga garoonka injineeriiso ee magaalada muqdisho ka hor inta aysan bilaaban ciyaartii finaalka ahayd ee u dhexaysay xulalka galmudug iyo banaadir warkan waxaa magaalada muqdisho ka soo diray wariyahayaga ismaaciil aadan bariise saaki 4 saac imi saafeel ugu jirnay meeshan waxa oo adii dadka nidaaminayo adii la heli lahaa yaa dadkan dhan mar horey gelinayeen halkan adeen kala soo hadlaya waa afaafka hore ee garoonka engineer Riso ee magaalada Muqdisho halkaasi oo ay ka socdaan ciyaarta finaalka u dhaxeysa xululka galmudug iyo waliba banaadir halka iga dambeysa lama gudbi karo oo dadka shacabka ee u soo daawasho tagay ciyaarta ma gudbi karaan waxaan la sheegayaa in dhaawacyo ay ka dhasheen xabada ay rideen askarta sidoo kale taageero badan oo halkan soo gaaray ayay u saamixi laadahay inay garoonka gudaha u gudbaan qaar ka mid ah taageerayaasha xululka buutla galmudug iyo weliba banaadir oo la hadlay telefishinka somali cable ayaa ka warbixiyey dareenkooda iyagoona sheegay in saakay 4 saac ilaa iyo 3 saac ay halkan yimaadeen islamarkaana ay suurogal weyday inay gudaha u galaan garoonka dadkii oo gadaalka imaadeen oo rutigooyaan si dadkii dhan ciyaalkii dhan fooda iyo kiciyeen oo saasi askarta u soo buuriyeen
أنا هدتن ساك أفر ساعة لا هدتن والله واسكني جوا الصبح لين وقت محاور رجينا سامر كحلك يا حلك يجوا حاور رجينا يقول عدو حاربا أنا حافدي تقول الله ذك في الصدق walaa bila xamaasad idin la soo koobi karo een anoo taageer regal muduga ina garoonka galwe aad aan wax mahay qoraxdana kalaawnooya manaajir kar kar garoon girdi saxal aad la wacnuga taageer regal muduga markay lagu dilay wax ka soo xumaado ka soo laabtaani marka aad aan wax mahay walaa bila manaajir goolka bana saax saddex saacay maad ila hadan waa gali laaha ila galow loo diide aad iyo aad aan wax mahay لكن واجعل الله إن داود كل كان أذق دحمرة بنادر يقل مدق اسماعيل هذا بريس التلفزيون كصومالي كابل مقلة مقدشو كوميش كدورشين كصومالي لأن يا وحى كرديين مدة الديوان قلنت أي سعنة قبل كتقدر وكان وحى الناس دريوري هيجا Shafi'i Muhammad Ibrahim Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland ayaa kordhiyay muddada ay diwaan gelintu ka soconayso gobolka Togdheer iyo degmooyinka Garadaga, Ceelafoon iyo Caynaba Gudoomiyaha ku xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland Mustafa Maxamed Daahir oo goordhowid warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay muddo 13 ku dareen xilligii diwaan gelinta loogu talagalay oo maanta ku ekeyd isaguna intaas raaciyay in la dhimayo goobaha diwaan gelintu ka soconayso muddadaasi waxay soo bilaabantay xadii maanta oo arbaca wax weyn maalinta ugu dambeysay 4tii cisha ee horo lagu qoondeeyay in deegaan walba ay ka dhacdo diiwaan gelintu hadaba halkan ama warbixinteenan waxaan rabnaa inaan ku sheegno ama aan halkan ka shaacino goobaha ay noqon doonto in diiwaan gelintu ka sii socoto 3da cisha sii socoto 3da cisha soo socota ama laga bilaabo bari oo bisha koow tahay labada bisha iyo saddexda bisha oo noqonaya khamiis jimce iyo sabti hadii ay been degmada burco goobaha ay saddexda cisho ka sii socon doonto waxa kamid ah markaan burco leeyahay waxaan ka hadlayaa banaanka burco bixi magaalada burco ka baxsan ee degmada hoos imaada waxay ka socon doontaa goobaha gorya xunta sare duruqsi iyo abyabo riyaxido harada ee bilcile sibidley andha dhexe war cimraan dhagax dheer belidhiig dhoqoshay qoryaale iyo masalaha gorod magaalada burco waxa ay ka sii socon doontaa diiwaangelintu 8 goobood muddo 3 cisha oo ka bilaabmay berri ilaa sabtida ama 23 diseembar ilaa 2 january goobaha ay magaalada burco ka socon doonto waxaa ka mid ah goobta tuurta goobta maxamed cali goobta xanaanada kiinya goobta saleeban kulul goobta faarax omar goobta kubadda cagta goobta london b iyo goobta plaza degmada oodweyne waxaa 3 cisho diiwaangelintu ka sii socon doontaa 5 goobood oo ka mid ah degmada oodweyne oo ah goobta khaatumo goobta laan milaaxo goobta dabagoryaale goobta xaaji saalax iyo goobta harsheekh 5 goobood ee degmada oodweyne ka sii socon doonta diiwaangelintu 23 diseembar 2 january buuhoole waxay ka socon doontaa 3 goobood oo kala ah balicad awdanle iyo balicalale degmada caynabo waxay ka sii socon doontaa goobta ku taala magaalada caynabo ee caynaba ah goobta ceelal iyo goobta war idaad 3 goobood ay ka sii socon doontaa muddo 3 cisho ah oo ka bilaabmaya 23 diseembar ilaa 2 january degmada ceelafweyn waxay ka sii socon doontaa magaalada ceelafweyn oo ceelafweyn a iyo ceelafweyn b iyo goobta saddexaad oo ah bareegaha dhabar mamac
degmada garaadeeg waxay ka sii socon doontaa laba goobood oo kale ah gawsa weyne iyo fadhigaab. Goobaha aan soo sheegay waxa weeyaan goobaha ay diiwaangelintu ka sii socon doonto muddo 3 bisha ah oo ka bilaabmaya maalinta berri haddii eebeydma ee 23 December socon doonana ilaa sabtida oo ku beegan 2 January. Intaa waxaa barbar socda goobo ama tiimam wareegaya oo 9 tiim ah oo tiimkiiba uu tegayo goobo kala duwan. Tiimka koowaad wuxuu tegayaa Qorlugud area oo wuxuu kala tegayaa 7 bisha ee tiimkaasi uu howlgelayo. Waxa weeyaan 3 bisha wuxuu ka howlgelayaa goobta Balicad, 4 bisha wuxuu ka howlgelayaa goobta Qorlugud, 4 bisha Qorlugud buu ka horeynayaa. Markuu 4 bisha dhameeyo, 3 bisha usoo hadhay goob tiimkaasi waxay u guurayaan goobta Balicad, halkaasay kasoo diiwaangelinayaan 7 bisha ugu hadha. Tiimka labaad wuxuu ka shaqeynayaa Warwed. Tiimkaas 7 bishaba siday u dhan tahay wuxuu ka howlgelayaa ama ka shaqeyn doonaa goobta ku taala magaalada Warwed. Tiimka saddexaad wuxuu ka howlgelayaa Caynabo ama degmada Caynabo, wuxuuna u dhexeynayaa 2 goobood oo kale ah Wadaamago iyo Og. 3 bishee hore wuxuu ka howlgelayaa magaalada Wadaamago goobta ku taala, 4 bishee dambena wuxuu ka howlgelayaa goobaha ku yaala magaalada Og. Oodweyne waxaa jira hal tiim oo iyaguna wareegaya u dhexeynaya magaalada Oodweyne iyo magaalada Xaaji Saalax. Tiimkaasi 3 bishee horena wuxuu joogayaa magaalada Oodweyne, 4 bishee dambena wuxuu joogayaa magaalada Xaaji Saalax. Haddaan u imaado magaalada Burco, waxaa jira degmada Burco 5 tiim. 5 tiim, laba tiim oo kamid waa midna waxa weeyaan Duruqsi area, goobta labaad waa Balidhiig oo iyadana uu 7 bisha ka shaqeeya. Magaalada Burco 3 goobood oo kale ah Sooyaa iyo Xanaanada Dhexe iyo dugsiga Qasabka. Elefin waxaa wareegi doona 3 tiim. Tiimka koowaad wuxuu ka howlgeli doonaa Dararweyne oo 2 bisha uu joogayo, Madhigalis oo 2 bisha uu joogayo, iyo Siigadheer oo 3 bisho uu joogayo. Tiimka labaad ee wareegaya ee 7 bisho sii shaqeyn doona ama sii diiwaangelin doona dadku waxa weeye degmada Elefin waxa weeyaan wuxuu ka howlgeli doonaa goobta Bixin, goobta Karimbiyood iyo goobta Hulul. Degmada Garadag goobaha wareegaya waa laba tiim weeyaan. Tiimka koowaad 4 bishana wuxuu joogayaa goobta Eelcade, 3 bishana wuxuu joogayaa magaalada Garadag goobta ku taala Garadag ee. Tiimka labaad ee ka howlgelaya degmada Garadag ee 7 bisha wareegaya waxa uu diiwaangelinta ka sameyn doonaa goobta Sincaro, goobta Faraguul iyo goobta Tuur ee. Dahaan degmada Eelafweyn waxaa ka howlgeli doona 3 tiim oo wareegaya, degmada Garadagna 2 tiim oo wareegaya. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soolja ayaa waxa ay doorteen hoggaanka cusub ee 3 sano hogaamin doona ururkaasi. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim. Shirweynihii 7-aad ee ururka saxafiyiinta ee Somaliland ee Soolja 2 bisha ugu dambeeyay si xidhiidh uga soconayay hotel Ambassador ku yaala jihada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa ayaa ugu dambeynta baradhuurkii maanta lagu soo gunaanaday hoolku ka furmay maalintii shalay. Shirweynahan oo inta soconayay si weyn saxafiyiinta uga soo qayb gashay ergoonkii ka kala socday gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay ugu lafagurayeen xeerka cusub ee ururka saxafiyiinta ee Somaliland ee Soolja ayaa ugu dambeynta lagu doortay hoggaanka cusub ee 3 sano ee hogaamin doona ururka Soolja, kuwaasoo ka kooban 15 xubnood. Shirgudoonka shirka Maxamed Axmed Jaamac ayaa ku dhawaaqay inay jidada xubnaha ku guuleystay hoggaanka ururka Soolja, waxaana xusid mudan in halkaasi lagu doortay guddoomiyaha ururka Sakariye Axmed Maxamed, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Cabdulaahi Xuseen Darwiish oo ka mid ah howladanada telefishinka Somali Cable, gaar ahaan wakiilka gobolka Sanaag, iyo sidoo kale Maxamed Axmed Kuraas oo loo doortay xogeyaha guud ee ururka saxafiyiinta ee Somaliland ee Soolja. Xubnaha maanta la doortay waxaa sidoo kale qayb ka ahaa Faisal Maxamed Aadan Faisal Fiva oo ka mid ah howladanada telefishinka Somali Cable, taasoo tirada ka dhigatay 15 xubnood oo loo doortay, 2 ka mid ah ay ka tirsan yihiin bahda telefishinka Somali Cable. Waxaana ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay shirgudoonka shirka Maxamed Axmed Jaamac Caloole iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee ururka saxafiyiinta ee Somaliland Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto iyo guddoomiyaha cusub Sakariye Axmed Maxamuud.
haddii rabbi xugmayo waxaynu yeedhinaynaa 19 xubnood iyo sidoo kale cod sareeyeen 15 golaha fulinta ku soo baxay iyo 4 haray garan laba ninka wada qosliso waa yahay raxma cabdillaahi meegaag 4 iyo 9 cod cabdiqaadir xuseen nuur dacar 3 iyo 9 cod axmed guraasi 3 iyo 9 cod cabdi xasan cabdiyo 2 iyo 9 cod aan soo baxo faysal aadan fiifa 2 iyo 9 cod cabdillaahi xuseen darwiish 1 iyo 9 cod maxamed oomaade 9 cod mune ibraahim dakhtar 8 iyo 9 cod xamse cali bulbul 8 iyo 8 cod ridwaan caydida kii 6 iyo 8 cod sakariya axmed maxamed 5 iyo 8 cod ibraahim faarax macaanayo 4 iyo 8 cod caraalo maxamed jaamac 7 iyo 8 cod cabdi fataax mursal 7 iyo 3 cod aad iyo aad baad umahadsantihiin waxaa maanta farxad weyn oo ah haddii aanu nahay guddida boorka soolja ee maanta halkan lagu doortay in la noo doorto inaanu ururka soolja hogaamino 3 sano ee soo socota arrintaasi waxa aan ku bogaadinayaa oo aan u hambalyeynayaa saxaafadda Soomaaliland ee intay isu yimaadeen muddada 2 maalmood halkan u fadhiyey inay soo doortaan hoggaankii hogaamin lahaa 3 sano ee soo socota annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa anigoo ku hadlaya magaca guddida inaanu si cadaalad idinku adeegno inaanu danihiinna ka shaqayno in aan saxaafiga iyo warbaahinta labadaba si dhexdhexaadnimo aan ugu shaqayno idinkana waxaan idin ka rajaynaynaa inaad noogu soo ducaysaan in ilaahay xilkaasi aad noo dhiibteen ee aad noo garateen uu nagu asturo 3 sano aanu halkaa aanu xilkaa idiin hayno waxa maanta guul soolja u ah waxa dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliland guulu ah inuu soo dhammaaday shirweynihii 7-aad ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee soolja oo soo bilaabmay 30-kii bisha oo shalay ahaa maanta oo 30-aadna ku soo dhammaaday madashan quruxda badan leh ee hotel ambassador waxaa mahadnaq ballaaran leh dhammaan saxafiyiinta kala duwan ee ergooyinka ah ee ka kala yimid gobollada ee ku sugnaa caasimadda ee runtii madashaasi ilaa iyo shalay ilaa maantii uu ololaha ama shirkani bilaabay runtii u soo tafaxaydna ee xilkasnimada muujiyey ee runtii maanta madashi ugu wanaagsanayd mado lagu doorto hoggaanka saxafiyiinta Soomaaliland ee mateli doona 3 sano ka dhigay waxaa runtii aan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay in ay madashan iyo doorashada runtii qayb ka qaadato Cabdiraxmaan Ibraahim Television ka Somali Cable Hargeysa tartanka kubadda cagta maamul goboleedada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir ayaa maanta la soo gabagabeeyay waxaa ka qayb galay warkana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Abdullahi Yiriso yar wanaag ayay labada dhinac soo bandhigeen waa kooxaha ka kala matalaya gobolka Banaadir iyo Galmudug oo ugu dambeyntii wada ciyaaray ciyaartii ugu dambeysay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ciyaartan gabi ahaanba waxay ka xiiso badnayd ciyaarii hore u soo dhacay ayadoona taageerayaasha labada dhinac garoonka ay si aad ah u soo buuxdhaafiyeen waxana dad aad u fara badan oo u saamixi waayay ciriiriga iyo buuxsanka garoonka ay dibadda garoonka ay kala socdeen shaashadaha la iska arko ciyaartan ayaa labada dhinac oo fooda isdaray waxay ku kala adkaa waayeen ama ay iswari waayeen 2-2 ayadoona markii dambe labada dhinac ay markii waqtiga rasmiga ciyaarta loogu talagalay ay dhammaatay ku kala baxeen rigoorooyin oo labada dhinac ciyaarta markay soo dhammaatay ayaan waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ciyaartoydii gobolka Banaadir ee guuleysatay iyo kuwa laga guuleystay ee ka socday maamulka Galmudug kuwaasoo dareenkooda labada dhac inooga sheekeeyay aadi aad u faraxsanahay wallahi billahi alxamdulillah koobkan inoo keenay Banaadir oo 10 sano ka maqnaa oo haddana soo celin karno aadi aad ugu faraxsanahay ma rajaynayso markii inaad koobkan aad qaadaan koobkan na qaad wa rajaynahay aadi aad wiliina oo top scorer ku qaada rajaynahay
oo goolal badan ku raadiyo waxaan waayay laakiin insha Allah wax ka weyn aan dhacay koobki dhana qaadna horta sideeda kubad waa cad madow heerka horta soo gaarna waa heer ee matqaraga galmudu sideedaba matqana ilaa muddo oo soo gaarin waa iska niyad jabsanahay laakiin waxa dadku arkeen waxa soo bandhigna ciyaar aad wanaagsan wallahi waa iska dareenkana lama soo koobi karo waxa ku rajo weynaa matqana inaa koobka qaadno laakiin matqana ilaahay dirtiis ma kan oo masuul galin laakiin waxa rajaynaynaa sanadaha soo socota hadda galmudu lama yasi doono waa arkeysan dhalinyaro aad u da'yar oo matqana kubadooda aqoontooda maad soo bandhigtay wallahi banaadirna waxa leeyahay matqana waa guula u rajaynaa banaadir waa meeshan inaad imaataan horta ma filaysin ku rajo weynayde wallahi waa ku rajo weynayn markii aan almintada bilaabeynay rag waa naga sii horeeyeen oo matqana gobolka ku sii almintaynaayeen markii kooxda la xulayay waxaa laga dareemay matqana sanadkan koox oo aad u da'yar oo matqana aad u firfircoon in la soo xulay oo matqana heer fiican ka gaari karta koobka dhanka kale waxaynu wareysanay wasiirka ciyaaraha dowlad goboleedka galmudug oo asna goobjoog halkan u ahaa kana mid ahaa mas-uuliyiintii u soo daawasho tagay ciyaarta marka ay dhammaatay wuxuu noogu warbixiyey dareenkiisa ku aadan maadaama guusha maanta dhankooda laga suuliyey ee gobolka banaadir ay qaadeen ka anagu waa guuleysanay halka ayna soo garnay alxamdulilaahi ah de koobkana meel kale ma adin banaadir baa qaaday waa saaxiibada waan daleynayna inaguna waa intaa dadaal karnay waa dadaalnay ciyaartada ku maadnay ka dhigan tahay bilaag war meel fiican aan joognaa hadda sanadka dambe waxaan rajaynaa haddaan sii joogno kuraas haddaan ka fogaan intaba waan ka shaqayn doonaa ilaahay idinkiis markaas waxbaa laga bartaa waxbaan ka barannay casharaan ka barannay haddii ilaah laga helay kan dambena waxaan rajaynaynaa inaan annagu hadda waxaa nagu yaraa waxay ahayd waqtiga oo gaabnaa laakiin waxaan rajaynaa space fiican heli doonaa haddii ilaah ilaahay waana diyaali doonaa wiish oo ah gudoomiyaha sportiska gobolka banaadir ayaa guusha kadib asna telefishinka soomaali kabel la hadlay wuxuuna ka warbixiyey sida ay ugu faraxsan yihiin guusha islamarkaana sida habsamida leh ee koobka u socda oo maantana usoo gabgaboobay ciyaarta galabta waxaa meeshan ka dhacday ciyaar aad iyo xiiso badan oo aad iyo aad u qurux badan isaga hor imaadeen kooxda ee gobolka banaadir iyo galmudug runtii waa dareemi kartay ciyaarta sida ahayd iyo qaabka ahayd oo u hambalyeynaya labada kooxood galmudug oo final timid iyo banaadir oo final imaatay runtii waa hore ayaa ugu dambeysay xaqiiqdii waxaad dareemaysaa koonfur galbeed naftirkeeda waa hore ayaa ugu dambeysay inaysan final imaato marka isbeddel weyn ayaa kubadda cagta ka muuqdo labada sano hore ugu dambeysay lama qaban tartankan waxaad dareemaysaa marka inay kubadda cagta kor usoo kaceyso ee kooxii isoo diyaarnayaan puntland iyo jubbaland oo ayagana runtii ah labada kooxood oo tartamada ugu dambeeyey finalka imaanayay ayagana waxaan leenahay kubadda cagta horumarkeeda meeshaas ka sii wada tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir ayaa maanta si rasmi ah halkan ugu soo gabgabowey iyadoona guushu ay qaaday gobolka banaadir cabdullaahi faarax nuur iriso wararka telefishinka soomaali kabel tv magaalada muqdisho qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka soomaali kabel si gaara istuudiyosa magaalada nairobi waxaana idin akhrinayay anigoo cabdulaahi axmed cali anigoo dhammaan wariyaashiga la qayb qaatay tabinta warka dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.